hormarka TV annagoo joogno maanta Easter Banquet Hall oo ku taala Toronto Canada maanta waxaan idin wadnaa barnaamij qurux badan iyo barnaamijkeeni aad noo barteen tashiga talaadada iyo Toronto waxa caawo martin noo ah sidaad nagu ogaan nagu taqaaneen ba anno barnaamijkii habeenka soo talaada kasoo tagi jirnay maasha tan caawo waxa noo joogta hooyo qaali ah gabar qaali ah oo iyaduba reer Toronto ahayd oo ah guddoomiyaha haweenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Marwo Batuule Sheekh Axmed Gabale oo caawa marti noogu ah barnaamijkan tashiga talaadada iyo Toronto maasha allah Batuule aan maanta barnaamijka aan wareysanaynaa nala daawada Batuule oo ah gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuule fadlan ku soo dhawow programka Masha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin waa ku faraxsanahay horumarka TV iyo Toronto aad ugu faraxsanahay fursadan qaaliga oo aad caawa isiiseen waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala in TV-gan uu gaaro ilaa Soomaaliya waayo warbaahinta waa wax kali ah oo dadku u adeegsan karaan isfahamka wada jirka iyo isku xirnaashaha maadaama la kala fogaaday oo Soomaaliya ay noqotay qaarad waxa kaliya isku soo dhawaan karto waa inay warbaahinta ka wada socoto wixii horumaray iyo wixii jira insha Allahu ta'ala aadna waa ugu faraxsanaa fursadan qaaliga aad siiseen sharaf bayn ay tahay maasha Allah Batuule mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad fadlan ku soo dhawaaw horumarka TV waxaan rabnaa su'aal inaan ku weydiino su'aashayna noogu horeysa aan ku weydiino oo ah ururka haweenka Soomaaliyeed goormee la bilaabay fadlan naga sii maasha allah tabaarakallah aad ayaan ugu faraxsanahay su'aashaas waayo haweenka Soomaaliyeed halgankooda ayay la xiriirtaa iyo abuuristii ururkooda ay ku midoobeen ururka haweenka sida caadada ah wuxuu ka turjumayaa waxqabadka haweenka Soomaaliyeed wuxuuna soo bilowday xilliyadii gubanimo doonka markii ugu horeysay 1904 ilaa 1908 xilligii daaqiliyada gabdho ayaa u istaagay si maaragtay Soomaaliya ay u gaarsiiyaan xorriyad. Waxaa ka sii horreeyay xilligii Sayid Maxamed Cabdul Xasan oo lala dagaalamayay gumeysiga Ingiriiska. Soomaaliya waxay ahayd meesha ugu horreysa oo lagu soo weeraro diyaaradaha, waxaana dagaalkaas ka qayb galay haweenkii taraawishta ka tirsanaa oo ku guuleystay in markii uu Sayidku lahaa Sayid Maxamed uu lahaa cumaadi duulaaye bay cadanka keeneen cirkii dhulkiiba isqabsaday carariqdeedii adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaama gabar Soomaaliyeed baan cararin markaas oo geed kortay oo diyaaraddii maaragtay kasoo riday halkaas marka taariikhdana ma ay dhicin Afrika meel lagu weeraro diyaarado taariikhdaas laga soo bilaabo xilligii gobanimo doonka SYL oo haweenka Soomaaliyeed ee lafdhabar u ahaayeen sidii xurriyadda loo qaadan lahaa dahabkooda ay gadeen dagaalka ay galeen 48-dii xawataako noolaatadii markii lagu dilay waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxqabadka ururka haweenka Soomaaliyeed si midaysan inay dalkooda iyo dadkooda ay u xoreeyaan oo gumeysiga ugala dagaalamaan kadib xurriyaddii markii la qaatay waxay lafdhabar u noqdeen howlaha dalka iyo horumarka dalka ayay lafdhabar u noqdeen wuxuuna ahaa ururkii ugu horreeyay bulsho ka bilowda Soomaaliya markii xurriyadda la qaatay 1906-kii haweenka Soomaaliyeed waxaa guddoomiye u noqotay oo loo doortay gabar la yiraahdo Gudla Maxamuud gabar la yiraahdo ayaa loo doortay
guudla waxay ka shaqeynaysaa horumarinta haweenka iyo u dagaalanka xuquuqda haweenka u dagaalamay maareed ka shaqeynaysaa gabdho badan oo waxa jira taariikh leh oo ay ka mid tahay Xaliima Gudane oo gobnimo doonki ka soo qayb galay Timira Cukaash Ilaahay kuma dhisama diiday maxaan ku dhahaa gabdhihii xabsiyada ku dhalay gumeysiga iyagoo la dagaalamay loo xiray xurriyada darteed laga soo marka bilaabay xilliga dawladnimada iyo qaar kale ka sii badan oo aan runtii magacooda halka ku soo koobi karin biladana ku qaatay halgankaas ay soo qaaday soo galeen waxa haddana markii dawladnimadii Soomaaliya ay muddo jirtay la gaaray xilligii maxaan ku dhahdaa kacaanka taasoo haddana ay door weyn ay gabdhuhu ku lahaayeen oo ururkaas dib haddana loo yagleelay oo 1977 Maarso haddana maaragtay ururka la suubiyay intaan ururkaas la sameynin waxa wakiil ururka gudoomiye u sii ahayd Maryan Xaaji Cilmi oo ahayd iyadana gudoomiyihii labaad ee haweenka Soomaaliyeed markii doorashada haweenku ay galeen gudoomiyihii saddexaad waxay noqotay Faadumo Cumar Xaashi gabadhii ugu horreysay golaha dhexe xisbigana ka qayb gashay guddigii baarlamaankana arrimaha bulshada u qaabilsanayd kadib wixii ka dambeeyay 70-meeyadii markii ururka la aasaasay 80-kii waxaa iyaduna soo gashay Allah uu naxariistay Muraahid Garaad Axmed oo gudoomiyihii ururka ka noqotay dabadeed waxaa burburay dowladnimadii ayaa burburtay Soomaaliya dagaal sokeeye ayaa ka dhacay waxay noqdeen gabdhaha Soomaaliyeed marka haddana inay dib ay waddankii iyo ehelkii iyo qoysaskii ay u sabata bixiyaan iyagoo meel kasta jooga dibadda ha joogeen gudaha ha joogeen isla markaasna ka shaqeeya sida dalka lool nabadayn lahaa oo looga ilaalin lahaa dagaalka sokeeye oo dadka dhaawaca maaragtay loo caawin lahaa oo isbitaalada wax loogu qaban lahaa oo jidadkii la xirxiray ee dadku maaragtay Soomaalida ah ay dagaalka ku kala xirxirteen sida isbaarooyinka la isaga qaadi lahaa in dhulka hooyo uu noqdo dhul nabadeed waxa u soo dagaalamay gabdhaha Soomaaliyeed kadibna markii dowladnimada Soomaaliyeed ay soo noqotay xilligii kumeergaarka 2000 waxa haddana halgankii halkii ka sii qaaday gabdhihii Soomaaliyeed ayaa halkii ka sii qaaday goob kasta oo ay joogaan dowladnimada gabdhaha Soomaaliyeed ma aysan baabi'in qaranka dowladdii waa ka burburtay laakiin Soomaaliya waxa u haray gabdhaha u haray gabdhahaas ka shaqeynayay marka inay dalkan u shaqeeyaan qoysaskan u shaqeeyaan runtina taariikhdu way xusi doontaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay ummada Soomaaliyeed u tareen iyo siday u sabata bixiyeen dadkooda iyo dalkooda dabadeed iyadoo maaragtay dowladnimadaba la diidan yahay oo aan dowladnimada la ogoleyn oo dalkan isticmaar nooc kale ah uu qabsaday oo dagaalka sokeeye ay wehelisay in maskaxda laga dhaqo dadka oo laga ilaaliyo inay dowladnimadii iyo calankii ay dib u soo yagleelaan dadka ugu horeeyay haddana oo u istaagay in calanka dib loo taago gabdhaha Soomaaliyeed ahaayeen waxay qaateen hagoog calankay hagoog ka dhigteen waxay diideen dhulka inay dhigaan taasaa keentay marka in Soomaaliya ay dowladnimadeeda ay soo noqoto taageerayaasha koowaad ay ahaayeen dadkii dhisaya dowladda ay ahaayeen dadkii u taagnaa markasta inay Soomaaliya ay ka baxdo gunnimada ay ahaayeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin dowladihii is soo bedelayay runtii mid waliba heer bay wax soo gaarsiisay gabdhuhuna si tabaruc ah oo Soomaalinimo ah oo wadaninimo ah ayay dowladda u hor mataqaana ugu shaqeynayeen waxaa ku dhintay qaar badan waxaa loo xataa iyagoo dhulka nadiifinaya oo qashinka ka qaadaya oo soo celinaya maaragtay midnimadii iyo wada shaqeyntii ayaa miinooyin loogu aasay si loo cabsi geliyo qaar badana uga dhintay qaar badana ku dhaawacmay qaar badana lagu dilay calanka Soomaaliya maxaa u hagoogan tihiin maxaa dowladda u taageeraysaa maxaa dowladnimada Soomaaliya uga shaqeynaysaa qaar badan oo gabdho ah ayaa ugu jira godka ugu jira gabdhaha Soomaaliyeed marka way dadaaleen ururku marka halkaasuu maaragtay kasoo hana qaaday maanta marka hadda la joogo ururka haweenka Soomaaliyeed wuxuu dib u hantay iyadoo aan uga mahad celinayno madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaha Soomaaliyeed qadariyay qiimahooda iyo wadaninimadooda oo guriga haweenka oo la haysto inta ka saara dadkii ku haystay dib furihii ugu wareejiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ku wareejiyey gabdhihiina ay halkoodii ay ka bilaabeen maaragtay hawshooda ay kasii bilaabday intii ka horreysay gabdhuhu waxay sameysteen meelo ijaar ah oo ay halganka ku sii wadaan lacag intay iska soo ururiyaan ijaarka isaga bixiyaan ciidanka ay taageeraan ciidanka ay ka daba qaadaan cuntada ciidanka ay caanaha iyo biyaha ka daba sidaan oo ay tusiyaan cadowga ciidanku inuu garab leeyahay inuu hooyo leeyahay dalku inuu dad leeyahay marka intaa laga soo gudbay gabdhaha Soomaaliyeed ilaa hadda waxa maaragtay u dhimanaya dalka oo dadka u dhimanaya oo dowladnimada u dhimanaya waa iyaga
الحمد لله رب العالمين حل هذا وحل سو غاري دولد نمدي لو ودا ربو شلي هوانك وكليا هي دافعاي لكن ما انت دولد نمدي عيدنا يالتي دولد نمدي وحي يالتي دلييرو دولد نمدي وحي يالتي دد بروفيشنال اه دولد نمدي وا لو ترتمي وحا جيره دورشدي هدا كدحدي سوماليا 2016 قبلها سوماليات وحي سميهن وحن تاريخ دهوره او غدح 414 اي بارلمانك مركو هره كولهاي dadaal badan iyo juhdi badan iyo wacyigelin badan iyo hawl badan markay galeen waxay ku guuleysteen goob kasta oo ay ka dhacayso doorashada baarlamaanka in gabdhuhu ka qayb galaan oo tagaan waxay ku guuleysteen in nambarkii 14 ka ahaa maanta uu gaaray 24 boqolkiiba in baarlamaanka ka noqdaan aqalka sare 13 gabdhood ayaa waxay tahay xubinka ah waana 14 بقول كي بالواتني أفر مركب وحواي دمر واي سدوا كلا بارلمان كقولها شعبك بقول كي بأفر الواتن ودمر وحى كجرا لحدا يتضبح الدبان أي كجرا بارلمان كحتى واقب وسد أقل كسر واقب وسد حرقوا يقروح ينبض بقى كم وقتها نشاد يودقون بقى كم وقتها قبله وحى هرسات كيه النبض قبله وحى هرسات كيه الدولة النمذا قبله وحى أتاجين دافع عدم من النمذا ومضى الصوماليات أيضا كصوماليات حد دقال كل وجره ودقال نوعه وكده وندقال لذي اللي سوق له دقال لذي اللي سوق له وحي هيد عدو بالله دقال هاي حدود بالله قد دقال لما هاي وحي الدفاع هاي قرني ماذا الصومالية لكن ما أنت دقال كصومالي كسعد وجرق الدحديس واسكول كدحديس وجامعة الدحديس وشقة الدحديس ومل والبا سببته أنجي أي عرور تيدي لبرين وشجري عرور تاني أي مناهجية كل اللي جليه وحلو براي dalkeenii iyo dadnimadeenii iyo sharafteenii iyo Soomaalinimadeenii arurta janis lagu siiyo fursad ay wax ku bartaan lama siinin dagaal bay ku dhaxdhasheen dagaal iyo qax iyo barakac bay ku dhax jireen ilmihi marka fursadaas qaaliga ah oo ay waayeen darteed waa laga faa'iideystay dawladdina awood ay marka ku xanato dalka oo dhan ma aysan lahayn balse waa laga ilaalinayay dawladnimada lafteeda Soomaaliya oo waxaan ba soo marnaba xilli in calanka Soomaaliya la arko qof lagu dilay oo gabar maskiin ah oo ku karsanaysa meel dawladdu leedahay agteeda shaah si agoonta ay uga raadiso ayaa xabad dhafoorka laga saaray oo lagu dhuftay oo 9 agoon oo odaga ka dhintay rajo laga dhigay sababtoo ah waxa la dawladda taageersanta maxaad shaah askarta ugu karinaysa waxa la soo maray oo Soomaaliya ay soo martay caadi ma aha laakiin maanta waxa la soo gaaray meel gabdhaha Soomaaliyeed powerkoodu uu ka muuqdo baarlamaanka ay ku jiraan ee golaha wasiirada inkastoo nala wada seenin haddana lix wasiir oo buuxda ma sha Allah ayaa ku jirta iyo laba wasiir ku xigeen waayo inta ka badan ayay ahayd in maaragtay gabdhuhu ay ka helaan laakiin alxamdulillaah ma dayrsanayno dalkeenu inuu nabad noqdo oo dawladnimadeenu hala qaado xaqeenu markaa waa soo baxay waayo gabdhii shalay looma ogeyn awoodaas inay leeyihiin maanta waxa ku faanay qoyska ba gabadhu ku faanay waxa ma taqaan ku duceysanaya qoyski oo inuu gabar helaan ilaahay ka baryaay waayo gabdhihii waxa la ogaaday inay ka wax tar badan yihiin bulshada inteeda kale sidaa daraadeed qaranna hooyo la'aan ma jiri karo haweenka xuquuqdooda iyo tixgelintooda iyo ka warqabkooda iyo ilaalintooda sharafkooda iyo qaranku isku xiran yihiin hadii haweenku ayna sharaf lahayn qaranku sharaf ma laha hadii ilaa ma hadda iska leh qaranku uu sharaf leeyahay haweenku sharaf leeyahay sidaa darteed anagu qabiilka waxaan nahay haweenka Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda qabiilka Ilaahay baa dadka u abuuray Ilaahay wuxuu ugu talagalay in taariifu in la soo aqoonsado laakiin Ilaahay uguma talagalin in wiilkayga lagu dilo Ilaahay uguma talagalin in wiilki gabadha kale lagu dilo Ilaahay uguma talagalin in dad walaalo ay ku maarto isku gumaadaan waxaas waa wax maaragtay qalbiga dadka Soomaaliyeed la geliyay waxaan ka shaqeynayaa gumeysi cusub oo dadka Soomaaliyeed ay iska garanayn بقول موجودات بالله وصو قبضي بقول شارع الله صو قشري لكن دمركو مرول ببع عقل جود واجري مرول بوي أركاين إن دجنانت الصومالي ده لقفة إلى السنة مرول بوي أركاين بربر كإن الله وصو لحد ومنع واي مرك هذا النظام يدور إن ما هي السنين وحكو سوق لا يتوب وحكو سوق لا إلى ما هذا إسكاله دمبيلة وحكو سوق لا ميت جروجي سيسو بربري أو ربك هاجر إلى كدرة مرك إلا أتحين داب كاد أتكيسطو دول إن ما هذا أتكيسطو nidaamka iyo sharciyadu ay ka sareeyaan dadka maaragtay oo ay noqdaan wax lagu wada nool yahay waxa ku jiraysa dhibaato iyo dib u dhac ku jiraysa
قبيل كنا وامد كأخر سيدة صومالي ده إن ما أنت ماشي أيتالو أيتالو ميلو فرحان ما ميلو لقفيني هاي واي واي وابركعني وقحوتي بانقني حنتاولف بانقول دعي قبكي يا شرفتي أي أمد الصومالي ده الدنيا كلها هيد يبقى صبرك وقيمة وكلها مركي إسلايين وبابا marka in aan dib u nooleyno ayaa ururka haweenku ka shaqeeya dawladnimada maaragtay ee ku garab taagan yahay ee number fiican ayaan waxaan ka rajaynaynaa insha Allah maamulka iyo agaasimayaashana in haweenka laga siiyo hadda waxa socda barnaamij dalka ay dawladnimadu ku daadadeeso ilaa meesha ugu hooseysa heer tuulo number fiican inaan ku yeelano talada waayo degmadaba waxa ka halgamaayay waa gabar tuulada waxa ka halgamaayay waa gabar marka in nin la soo onbeeyo oo qabiil lagu keenay kursi lagu fariisay waxa ka fiican gabadha halgameysa oo danta umada ka shaqeynaysa in kursiga ay ku fariisato laakiin kursiga cil asagana waxa ka yimiday kursigana shida ka timiday ragguna isuma ogola naagahana looma ogola waxa la raa marka inaad u soo jeedo xaqaar oo aadan bariyin oo aadan cidna uga heebaysan oo aad si umadu ay u noqoto umad nabada aad u noqoto qof xuquuqdeedii iyo kartideedii iyo dadnimadeedii hanata oo ku shaqeysa Masha Allah. En runtii maan batuulo runtii aadi aad baad maaragtay en u faahfaahisay oo aad uga soo hadashay ururkii asirkiisa ilaa imaanta maan batuulo en halkaas noogu hay en qadir yaro xayisiis baan galeynaa en daawadayaal fadlan nala jooga This Boxing Week, Tawakkal Furniture is your place for amazing deals. On Tawakkal Furniture has a wide selection anywhere from living rooms, bedrooms, dinettes. We got it. You need it. You'll find it. It's just like. Amen. Hey, you heard me. Penny at 416-732-4639. Tawakkal Furniture is having a great sale. Up to 70% off this Boxing Week. Tawakkal Furniture. daawadayaal soo dhawaada taasna waxay ahayd qadir yaris oo commercial ah barnaamijkeenii baan ku laabanaynaa oo ahaa looga hadlayo ururka
haweenka Soomaaliyeed annagoo maanta ay nala joogto Maamo Batuulo barnaamijkeena ku laabanayna fadlan su'aashiina labaad aan u gudbeyno oo ah maadaama aad faahfaahin yara naga siisay ururkii goortii la bilaabay iyo taxanahiisii waxaan jecelnahay inaan wax ka ogaano ururka haweenka Soomaaliyeed dalkii wuu ka shaqeeyaa oo dalkii wax beddel weyn waad ka samayseen dibadda ka waran adduunka caalamka inta waddan maxaad kaalina oo urur aad ku leedihiin fadlan wax yara faahfaahin naga sii. Maasha allah waa su'aal muhiim ah. Dibadda waa laba nooc. Midda koowaad waa xiriirka aan la leenahay jaaliyadaha gabdhaha Soomaaliyeed dalka dibaddiisa ku nool. Midna waa xiriirka aan la leenahay ururada haweenka kale adduunka ka jira. Haddaan ku hormaro tan jaaliyadaha gabdhaha Soomaaliyeed runtii gabdho badan oo Soomaali ah oo qaaradda Yurub ama North America ka mid ah ama qaaradda Australia ka mid ah ama maxaan ku idhaahdaa Afrika jooga ama Asia jooga ayaa waxay xiriir toos la leeyihiin ururka waxayna jecel yihiin in maaragtay xafiisyo looga furo gabdhaha Soomaaliyeed waddamada ay joogaan si ay dalkana ugu xirmaan iskaashiga haweenka iyo waxwada qabsigoodana ay kaalin uga qaataan waayo gabdhaha gudaha jooga waxay u baahan yihiin noloshooda kor in loo soo qaado kuwa dibadda jooga laftigooda maadaama ay input badan dalka geliyeen oo muddo dheer ay ka shaqeynayaan dib inay u caawinaan Soomaalida laftigoodu inay wada shaqeyntaas maaragtay xaquuqo badan oo waxaa jira ay u baahan yihiin dalka inay tagaan ay u baahan yihiin inay investment ku sameystaan ay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhiban in dawladaha ay ka tirsan yihiin ay mashaariic uga sameeyaan oo dhinaca caafimaadka dhinaca waxbarashada dhinaca vocational training-ka oo shaqo abuurka ah iyo khibrad isweydaarsiga maadaama dalal deggan oo horay u maray ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed dibadda jooga inay dalkii kula noqdaan khibrad iyo waayo aragnimo gabdhaha Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan marka waa barnaamij marka aan rabno in aan bilowno oo si rasmi ah ay wada shaqeyntaasi u bilaabato waayo kuwa gudaha gabdhaha gudaha ku jira culays badan baa saaran kuwa dibadda joogana culays baa saaran laakiin markii ay iskaashadaan culayskaas wuxuu noqon doonaa mid la wada qaado oo laga wada shaqeeyo waxaa dhici doona shirar in la isugu yimaado oo ururku wuxuu yeelan doonaa shirweyneyaal uu yeelan doonaa iyo shirar ka dhaca dibadda iyo dalka gudihiisa annaga hadda ilaa heer dowlad goboleed ayaan ku shaqeynaa oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaan ku shaqeynaa degmooyinka iyo gobollada kale wuu jiraa xafiiska haweenka iyo ururada haweenka way jiraan laakiin si toosa weli uma aanan gaarin inkastoo waddanku networkingkiisu isku xiran yahay oo maadaama dowlad goboleedkii ururka haweenka uu ka jiro iyadaa la xiriiraysa wixii la xiriira dowlad goboleedkaas warbixintan ayadaa naga soo siisa dhowr tartana hadda dhacay oo lagu qabtay magaalada madaxda Soomaaliya oo haweenka Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo qayb galeen maxaan ku dhahdaa marka lagu daro xataa Qaatuma Street gabdhahooda ay kasoo qayb galeen oo gobolka Banaadir lagu qabtay gabdhaha gobolka Banaadirna ay hormuud u ahaayeen dhaqanka iyo hidaha ka mid ah waxa ka mid ah maxaan ku dhahdaa ii sheegay tartan farshaxaneed oo la rabo in gabdhuhu la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha shaqana loo abuuro waxaan u baahanahay marka inaan horta xoogga saarno inay gabdhuhu ka xoroobaan dhinaca dhaqaala oo shaqo abuur badan la sameeyo taa markaan ka gudbo waxaan samaysanay xiriir oo wada shaqeyn ah iyo saaxiibnimo aan la samaysanay ururka haweenka China ururka haweenka China waxaa xubin ka ah 650 milyuun oo haweena waxay leeyihiin hal sanduuq ay leeyihiin 650 milyuun hal sanduuq ay qabaan oo ay ku wada ridaan wixii contribution marka waxay ka shaqeeyaan ilaa 40 milyan oo ah sabool oo meelaha ay ku nool yihiin aysan ahayn meelo wax soo saar leh biyuhu ku yar yihiin buuraley maataqaana waxay sameeyeen marka inay horta la dagaalamaan dalkooda gudihiisa haweenku inay ka baxaan poverty-ga saboolnimada inay ka baxaan shir marka waxay qabteen haweenka carbeed oo dhan ay ugu qabteen magaalada Beijing oo aan ka qayb galnay kal hore isla sanadkan gudihiisii bishii 9-aad 2019-keedii ilaa 2022-deedii shirkaas marka waxaa kasoo qayb galay ururada haweenka carbeed
oon iyagana halkaas ku wada galnay maaragtay shirar ku wada galnay oo aan ka wada sheekaysanay maadaama annaga burbur badan na gaaray waayo ururkii haweenkay soomaaliyeed wuxuu xubinka ahaan jiray jaamacatul carab wuxuu xubinka ahaan jiray baan afrika wuxuu xubinka ahaan jiray adduunka xataa waxaa lahaan jirnay safiiro gabdho ah oo fadhiya maxaan ku idhaahdaa yurub fadhiya jeneeba fadhiya maxaan ku idhaahdaa fadhiya jarmalka fadhiya un-ka fadhiya oo qadiyadda haweenka adduunka ku matala haweenka soomaaliyeed ku matala marka wixii oo dhan in dib loo soo nooleeyo china waagaas waxaan lahayn xiriir gaar ah oo ururka haweenka china iyo ururka haweenka soomaaliyeed isku xiraayeen booqashooyin aan isdhaafsan jirnay waa arrinimaan kala faa'iidaysan jirnay iyada lafteedu china maanta meeshay maraysa ma mareen xilligaas dhaqaale ahaan maanta china cirkay maraysaa waxay leeyihiin oo kale khibradda sida loola dagaalamo saboolnimada marka taana waa ka soo faa'iidnay waxaana ku ballannay oon ku wada heshiinay in gabdhaha soomaaliyeed oo dagaal dheer soo maray oo sokeeyey oo barakac iyo qaxootinimo ku dambeeyey ama xataa guuray oo adduunka meelihiisa kala duwan degan ama dalka gudihiisa jooga in boovertiga lagala dagaalamo oo loo sameeyo investment loo sameeyo oo microfinance business loo abuuro oo lacaga deyma ah ayna siiyaan oo warshado yaryar oo wax soo saar ah faamiligii la siiyo ilaa faamiligaas uu ka gaarayo inuu noqdo faamili qani ah oo lacag leh oo faamiligii wax soo saarkiisii uu dad shaqaaleeyo isaga laftigiisa oo dib maaragtay loo hana qaado sidoo kale tababarada oo vocationalka dumarka in loo sameeyo oo dharka iyo maaragtay tie and dye-ga iyo maxaan ku idhaahdaa harqaanada ay u sameeyaan tolmo iyo maaragtay dress mataqaanaa dress qurux badan oo ku qurxoon dhaqankeena ku qurxoon inay sameeyaan waxaa marka aan ogaanay in haweenka afrika oo boovertiga ku nooloo saboolka ah oo haweenka soomaaliyeed ay ka mid yihiin adduunku uu go'aamiyey wax soo saarkooda in canshuur laga qaado oo ay iyagoo canshuur laga qaadayna ay keeni karaan north america iyagoo canshuur laga qaadayna ay keeni karaan maxaan ku dhahdaa yurub adduunkoo dhan meesha rabaan ay ka tegi karaan halkaa marka dhaqaalo badan ayaa insha allahu tacaala aan ka rajaynaynaa in haweenku ay ka helaan sidoo kale dalka gudihiisa warshado yaryar oo wax soo saarka ka shaqeeya kalluumaysiga iyo qalabka lagu kalluumaysto in dumarka tababaro loo siiyo cooperative in la sameeyo individually xataa qofkii raba in loo maalgeliyo in gaar ahaan loo maalgeliyo barnaamij aan caadi ahayn ayay maaragtay nagula soo ballameen oo nagula heshiiyeen waxaana u diyaarinay barnaamijyada sidii loo bilaabi lahaa iyo sidii maaragtay haweenka loo horumarin lahaa ma aha oo keliya magaalada xamar dalka soomaaliya oo dhan in laga fuliyo oo gabdhaha maadaama ay u baahan yihiin gabdhuhu waxba ma dhigtaan dahabkooda way iibiyeen noloshooda way iibiyeen ilmahooda iyo dalkooda ayay u hureen maanta waa inay recovery ay helaan oo ay helaan abaalkii dalka ay gashadeen iyo nolol u qalanta halgankoodii iyo dhibaatadii ay soo mareen iyo barakicii iyo dilkii iyo kufsigii iyo boobkii inay inta degaan maanta gabdhaha soomaaliyeed ay noqdaan dadka businesska ugu horeeya oo dalka wax soo saarkiisa ka shaqeeyo marka insha allahu tacaala waxaa kaloo loo baahanya gabdhihii dibadda iyo kuwii gudaha inay isku xirmaan suuq baa loo baahanya waxaa gabdhaha gudaha ay soo saaraan in dibaddii la keeno oo gabdhihii dibaddu ay gadaan ay gataan farshaxan fara badan decoration fara badan waxyaalaha hadda aan focus garaynayno waa dhaqanka iyo hidaha sidoo kale gudaha wax soo saar badanaa laga samayn karaa sida maaragtay soomaaliya waxaa ka hana qaaday bac wax la yidhaahdo caanihii bacaa lagu shubaaya saliiddii bacaa lagu shubaaya cuntadii oo kulul bacaa lagu shubaaya bacdaasaa lagu maaragtay lagu nooliyay bacdina caafimaad ahaan iyo hygiene ahaan healthy ma aha marka in gabdhuhu waxay rabaan ay bedelaan oo ay ku bedelaan dambiilihii soomaalidu ay farshaxanka ah inay tolaan oo la gado bacdii marka in xataa waxay leedahay khatar environmentigii bay khatar ku tahay xoolihii khatar ku tahay oo markay cuno maaragtay xoolihii wuu ku dhimanaya oo waxay isaga duubaysaa mindhicirkii iyo dheefmareenkii iyo wixii odhan isaga duubaysaa marka arrimahaas inay haweenkii ka qayb galaan oo adduunyada sidoo kale haddaadan dhaqaale ahaan u dhisnay gumbaata haweenku inayna gacanta hoorsanin oo gabadha soomaaliyeed sharafkeedii iyo karaamadeedii ay shaqaysato oy wax soo saarto oo laga imbaawar gareen dhinaca dhaqaalaha marka dalka soomaaliya waxaa ka socda rajo wanaagsan waxaa ka socda isbeddel weyn waxaa ka socda hanaqaad maaragtay dhaqaale insha allahu tacaala waxaa dibadda aan ka sugayno oon ka rajaynayno
waxa ka badan wax aan ku tashanay anaga haween ahaan inaan u qabanno oo haweenka Soomaali hadaan nahay aan isku tashanno oo wixii dalka looga baahan yahay saabuun han noqdo ee dhar han noqdo ee maxaan ku raadaa qudaarta oo inta badan anaga waxaan dad maalin la nool ah markii maanta suuqa laga soo adeego wax soo hara waa wax ma aragta aan macna lahayn laakiin in la baro sida qaabkii loo kaydin lahaa oo fridgekii maartaqaana oo ah nalka dabiiciga ah oo maaragtay aan korontada ahayn in helaan noloshii in laga dhigo nolol degan maadaama qax iyo barakac iyo reer guuraanimo iyo rafaad iyo dhib laga soo dhargay in dadku ay sharci iyo settlement iyo dowladnimo iyo dhaqan iyo wax soo saar iyo ogow haddaada nabad haysanin wax soo saarkaagu iyo jiritaankaagu qiimo kuma fadhido waayo maba awoodi karaysaa inaad wax soo saarto bini aadamkii soomaaliya joogay waxaa galay dagaal badan maskaxdoodii waxaa ku rikoor garaysan xumaan fara badan waxaa ku rikoor garaysan cuqdad kalsooni darro is-aamin la-aan waxaasna waa cadowgu rabo inuu ka faa'iidaysto waayo markaa walaalka adiga dareen idin dhex yaallo waxaa idin ka faa'iidaysanaya cadowga laakiin haddaad heshiisiin ood wax wada qabsatiin dalkiinana waa daafacan kartaan horumarkiinana waa ka shaqayn kartaan waana iskaashan kartaan ogow kala tagga iyo tafaraaruqa iyo colaadda waxay bi'iyaan jiritaanka shaqsiga qofka ayay baabi'iyaan adigu inaad noqoto gabar dowlad leh oo qaran leh sharaf baad ku leedahay waayo gabdhaha kale ee noo imaada ama adduunka nooga imaada ama dariska nooga imaada kulligood waxay sheeganayaan dalkooda inay maaragtay ka socdaan oo matalayaan anugu ma waxaan dhihi karaa marka qabiilan ka socda iyadana dalay matalaysaa oo calan bay wadataa marka annagii inaan gabdhihii haddaan soomaaliyeed nahay qarannimadii aan xoojinno oo dhulku waa dhulkii hooye eh aan tusino horta soomaaliya dagaal dambe oo sokeeyey inuuna dhicin haweenka soomaaliyeed ay ka hortagaan sidoo kale in laga heshiiyo waxa cuqdada iyo dib u dhaca nagu ridaayo oo laga gudbo oo qof waliba isagu isqanciyo oo isku qanciyo inaad soomaali doorato iyo in nagu gumaysto inaad doorato waayo haddaad waxba qabsan kari hadda waad ogtahay anigii adiga sanadkii 2009kii gabadhii aan ku aragnay Washington Seattle aan ku aragnay oo nursing-ka ahayd waatay inta noo soo orodo tiri Nkrumah iyo Batulo laba gabdhood oo soomaali ahaa tihiini soomaaliya heshiis waxaa lagu galay 30 sano in la meermeeriyo si loo kala qaybsado shacbigii soomaaliyeedna ma oga iyagii isku maqan fariintaa iga qaada oo soomaali u geeyay wali 4 sano haray Batulo hadana ka faajigo marka arrintaasu waa wax ma aha yalla yareysta ma aha waxa gabar bay ahayd niman kunta hadalka waa maqlaaya laakiin ma gelaayo maskaxdooda kuma socdo walaalkiisu iska ilaalinayo uu ku sii jeeda marka waa inaan abuurno environment walaaluhuna ku midoobaan dantoodana ku ilaashadaan soomaalinimadii iyo jiritaankeedii ila anagu naagaana anagu ma lihin qabiil ma lihin qabiil waxaa noo ah caruurteenna noo ah waxaa noo ah dhulkeenna noo ah waxaa noo ah raggeenna marka inaan qabiil maanta soomaali ay ku fikirto waa hoogeeda iyo bi'eeda sababtoo ah qabiil waa xayawaanka oo kale inaad u dagaalanto oo aada walaalkaa gardarro ku disho oo aada ku xoogto annagaaba waxaan ku niri barnaamijkaaga kaama gooyey iyadaa ku haysatay laakiin waa qiroonaysaa marka way itaabatay markaad qabiilka iyo bal waxaa layidhi almeelo raggaa qabiilka sika ee gabdhuhu waa ka sidee gabdhuhu see ka yihiin qabiilka su-aashaas waa mid meesha ku jirta gabdhuhu qabiilka waa ka sifaysan yihiin gabdhuhu qabiilka ayo xumadiisa way arkeen gabdhuhu qabiilku gabar baa maalin dhaweeto weliba soomaaliya ma ay joogin torontoay joogtay waxay tidhi qabiilku waa na hoojiyey waana barakiciyey baradii buu naga saaray wuxuu dilay caruurteennii ayaa isdilay labadan anigu dhalay ayaa isdilay oo laba qabiil kala noqday yaan hooyo u noqonaya yaanmarka yaan ka sugaayaa aayo haddii wiilashaydii isdileen marka horta annaga qabiil faa'iido uu noo leeyahay ma laha haddii qabiil la rabo xumaantiisa soomaaliha lagu fiiriyo waxaad iga gaarsiisaa gabdhaha soomaaliyeed meel kastay joogaanba shilkii shalay shilkii shalay iyo daraad oo shalayga mudan mudan markii la shaandeeyey shiiqiisu waa qabiil beerna ma aha ninkaasu waa shire waa share shabaagtiisa ceel ku rida ceel ku rida ilaahu rabbi oo shabaagtiisa ceel nooga rida ee ha kalow shuurinaye shifaysa midnimada adinkoo shuruud ku xiran maasha allah shifaysta midnimada adinkoo shuruud ku xiran adinkoo shuruud ku xiran marka waxaad iga gaarsiisaa gabdhaha soomaaliyeed gabar horta qabiil markay tahay waa runta oo gabalu qabiil ma leh
ويلك هذا راعي ساق قبيل كذا الدنيا وصاص أبها أروت كعريس وصاص حنونك يعني ما أنت سومالي كذا عين دندر هذا كذا عادي إنك سوق قبر الغوفة كذا هذا اللي بعطوه قبر بيكون عادي وصاص وحان إلهي كبر ينا وحي نقول عينا رب النقص إله هو النقص قبلها سومالي واحد يجي جارسيسا إلا أديك أن لا إنداء يجي وصاص وح قبر horta qabradna waa la isku dhaafay qabradina waa leedo intaas oo sanad sheekada aad ka sheekeynaysaa masha Allah aro ka weyn baan aqoonin adigu saad uga sheekeynaysaa aniga igama weynida wiliga marka waxa la wiliga dadada ma sheekeynaa lo sheego waa sigreet marka waxa la gaarsiisay qabraas Soomaali meel ay joogaan ninkaas waa shir shabaagtiis waa shir shabaagtiis ciil ku rida gabaray oo adigu ku soo galay aabaha waa dhintay walaalka baad dhintay wiilkaagi baad dhintay odagaagi baad dhintay maxaa ku haray wax ku haray ma jiraa Sierra Leone waa magaalo waa dal Afrika ka mid ah dibaata qabiil ba halaag ilaa ay hooyooyinka kaceen oo ay isku mid noqdeen oo ay marada wada xirteen oo ay ilaa madaxweyne iska doorteen oo nimanka ulku nimanka aan uleynaa ku jira waa la uleynaya haday sheekadan ugu bilaabaan waxaan u lahayn oo loo haay ma jir ma laha hada waxaan maqlaa idinka wufti ah oo abwaana ah oo kulligan u la sidata inaad imaaneysa hada inta waxaan rabaa inaad isi hormariyo horta arabkiinu waa dawo waa maadsan imaatinkiinu waa khayr allah ka dhigo ushiinuna waa ilaah ma hada leh ushi ilaah ma hada leh ulaan wadana anagu ulo usha ulaasna waxaan u wadana qofki أن كم غل حمان قبيل يحمان دندر إن أنا غور موضوعنا بس صورت موضوعنا أشخاص موضوعنا أشخاص مركب وأنا أنت هو يواي ها مركب رجع الصوماليات يقبلها الصوماليات مدني مع لقش قينيا إن لم يدوب بعدن تكوجرتها ودولة دني ما دونا وعبا مدني مو دولة عن مدني ما قدرت كيا دولة هين ما هنا قابس ودن كيننا ifa faalar nabadeed ba ka soo bax ilaahay ka dhigo dhibaatooyin badan waa dhaceen dad badan waa naga la eday ee wax walba xuduud bay leeyihiin waxa bilaabanaya wanaagi wanaagi xumaanti baasi baxaysa oo sagootineyna waxa soo dhaweeyna wanaagi waxa soo dhaweeyna isjacaylki waxa soo dhaweeyna midnimadii waxa soo dhaweeyna dawladnimadii iyo sharafti umada Soomaaliyeed ay adduunka ku lehayd waxaan rabnaa caruurteena inaysan noqonin caruur dalaawayaal oo ay dul dul ay ku noqdaan iyo meel ay ku yirtaan ayaa shaqo xabiska kuwa ku jira kuwa maalin walba dhibaatooyin ku dhacayso dalkeenii haduu nabad nooyay intaar xaabna geelay insha Allah dhamada waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno ee cid kasta oo Soomaali ah ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo waxa ku waajiba inuu ka shaqeeyo Soomaaliya sidii dib ay ugu soo noqon lahayd inuu ka shaqeeyo midnimadii iyo horumarkii umada Soomaaliya waxaan anigu ku sheegayaa 2016 ki ayaa leega cusumay Soomaaliya waad ogeyd hooyaday ba yaa jirray waa taan erii xamaroon xataraashiyo xeebti liidoon ku xadreeyay xiisa waa u qaba ee hooyaday oo xaraar u yahay xadkaygii baan hayaa maasha Allah xabadkay ugu qabatay iyo xabki ay iga tirtay xuquuqdii aan ka nugay xisaabteeda igu maqan ee hadii xaakimkay yiraado xilli kaloon imaadiyo xamaray weyno markaa maasha Allah maanta hooyaday waa dhimatay ilaahay uu naxariis waxaan rabaa inaan batuulo soo arko Soomaali oo ul dheerna aan qaato la dhow qof kara waa runta sababtoo ah waxaa taa hooyo daltabiyootay waa daltabiyo waxaa taa hooyo ka xun ceebta iyo fadeexada lagu dhacday waxaa tahay muwaadinad fanaanad ah oo qaranka sharaftiisa iyo garanaysa midnimadiisa iyo dawladnimadiisa ceebta maanta na haysana waa ceebta anagu aan keensanay cid noo keenta lama arko kaliya sidaan uga bixi lahayn waa qof walba ka qayb galo anigu dawaan wadaa waa ka dawa caafimaad dawadii dalkan wadaa maasha Allah fanaan daacadan oo haddana daalay baan Allahu Akbar qabiil cuduraan dawa lahayn oo dumarkii ragii galay ayaan dabar jabaaya maasha Allah qabiilka dilaaga ayaan daayalay waa run qabiilku anaga ul wadana ugu dambeystii qabiilku waa dib u dhigaha dilaha sharafta iyo karaamada umadeena sidaa darteed waa inaan dawladnimada ka shaqeyna waa inaan cadaaladda ka shaqeyna waa in aan sharciiga iyo maaragtay dawladnimadeena aan ku faana dad islaam ahaanahay
حق درهذا نوما فيعنا دلكو نوما فيعنا دقرتو نوما فيعنا بربركو نوما فيعنا انت اللقا هبار صدي اي دلان لي اي هويالي اي وايالي اي ودادلي اي اقوينيهالي ان توبة يا إلهي اللي يراهذا توبة يا توبة توبة يا الله توبة يا ربي إلهو نعفي إلهو نعفي إلهو نعفي إلهو نبكى إنت أنو جوج إلهو هرو مربان كويدي سنة إلهو وحن كويدي سنة مدنمو إلهو وحن كويدي سنة إسجعيل إلهو دلك أن إسندتك لأهرن إلهو عدو أسن قادا إلهو ربي ومن نمد أن قوه إلهو كرامة أن يشرفت أن سوعلي إلهي إذنك رسولك محمد فدليس een aadi aad ba umma hasantahay batulo ee runtii waxa weeyaan een we are very very happy aadi aad baan ugu faraxsanahay inaad hormarka tv noo timaatay qayb naga la qaadatay tashiga talaadada ee toronto waxa taa hormuud waxa u tahay dumarka soomaaliye waxa u tahay soomaali idan baad hormuud u tahay een daawadayaal waa u jeedaan een anaga maanta meesha ku wareysanay een Batulo Sheikh Ahmed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed daawadayaal aad iyo aad baan anaga aad ugu faraxsanahay Batulo waqtigeeda quruxda badan la qaadatay barnaamijka daawadayaal waxaan haddana idinka tageyna anagoo idin dhahayno anagoo istar joogno maamana kruuma anigoo deeqa nuur ah daawadayaal mar kale ee mar dambe is aragtideena dambe السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.